waxaan runtii dhacay waa xasuuq waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada waxaa la isticmaalay awood xad-dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb in anigu miyihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayay inaa ambaashe maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salemaan Hunbani anigu dadkaasoo kale miyihi loo dhegan ugulaado baaqyadii ka soo baxayay garaajada guddiga 33 ahaa ee dhisnaa cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee metesha ee dadka afkooda ku hadasha ayna khasab tahay in la dhegaysto kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18-kii bishii hore waxaad ogeydeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayay iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii kadibna ayaa arrintaasi isu bedeshay qalalaasi aad u weyn waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimid magaalada Lascaanood waxaanse runtii aan rabaantan halkan ka cadeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xarig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka soco waayeen dhinaca madaxweynaha waxaa jirtay markii ay ahayd 6-dii bisha 10 in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33 ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho inay arrintaasi isu bedeshay dagaal gacan ka hadal ah oo magaalada ka dhacay qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuma qanacsaneen markii xigteeda maalintii labaad annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wadahadal waxaan u soo jeedinay madaxweynaha iyadoo arrinta ay nagala shaqeynayeen European Union-ka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha geeska Afrika nabadaynta iyo wadahadaladu in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin in ciidamada xiriirahooda lagu celiyo arrinta iyada ah oo aan isla qaadanay garaadada waan isla qaadanay international community-ga waxaa arrintaa bare furay oo isla habeenkiiba warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin ku soo koobay sidaad ogtihiin ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo qof waliba uu dareensan yahay arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka maalintii ku xigtay ee labaad in la soo saaro warar xaaladda dabku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Lascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabulay arrintaasoo meel ka dhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan isla markaana wasiirka arrimaha dibadda uu maalintii saddexaad wareysi siiyey BBC-da isaga oo sheegay uu ku celiyay arrinta iyada isla markaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayay uu ku biiray kooxaha argagixisada ah xilkiina uu iska casilay maayarku waa maayar electoral oo la doortay xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaarayana ma aha shaqo ka tibis arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelin oo la duqeeyay goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalada oo runtii aan aad uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Union-ka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyay sanduuqa Somaliland Development Fund maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oksijiinta ay ka mid tahay soolarkii ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa la duqeeyay masaajidadii la duqeeyay meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayay la duqeeyay runtii oo ahayd arrin aad waxyeello dalka iyo dadka ugu ah maalintii afraad mar labaad markii ay meesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka oo ay leedahay bulshada caalamku waxay misliir garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xog ogaal ahayn iyo arrinta maanta Lascaanood ka taagan inay noqoto arrin caalami ah
يعني أهين أحنا نقول كلا إدول بأي كور هيسو يدو أي مادين تدك سعودة سعافة عالم جاء أي مادين تدك سعودة هيد دلنا غير تعسي عالم جاء إن أهنتي حقوقالو أخو حالك كن كن عيا يدو أيكو بركعين تدلبا بقول أو كن وقف كارية وأيتوا لا دات سيهين إلى يدو ديان كسو باردة بنتلان يدمان ديان نذا قبل كي ديان كوكوبين هي هنتي وحي كابل عم تعرفين تعسون سلاهي وحد عيدن بيضا قال وكبل عمي تضمي الله بعثك ديسمبر مركز دت شعبه ومظاهرات هي وأن نبقي سن لو أليس عيد ماذا من الترجع وسلي هي تلا بدأ كوا ذو حد دم بيجا قاضنا يا قدومي هي قبل كمرك تشوقي يتري هي أجا على بره لا بد أسا قاضنا يا نسلي كدي من واحد حكتي دو قينتي بلا ما تمان تلا بعد دجالك وزير كأشبه جوده أنا هو قدومي هي قلها برمانك هو تشوق أكو سوبر مجال الأسعار وزير كأشبه جوده يوفتي جيل السعودي يطريه عيد ك الملتيرجو أي مجال ذا بام جراين أن لو بين أي قصة مية مثل هاي وحقيب وين كقاطي أحنا تعي ضعه ودونست يد إسكالها وهجانوا هم الحوينها وأهتريها جود عيد ك أمر ولا بأمرك ده قال عد وكسر فلي أحد وحن هلك رأينا كعدي وحكست أول سكودي وأنا بضع إنه بدحولك بريسو تصارع هان مرك أي تي هرب شبتي وحنو يربي يوني كسل قادمي إن سلادين تا قبل لداس قلبيت كتيرة أي أرين تتن صور دح قلان يجو أو كوا ده هلا يجرد ده يعني تلفون كه إن كسو أي كوا خلا قيب سبين يجي لفت جود هذا ما نتي هرين تلاس لقاري بحوين هو حكور ري بدحتوي ضد سوى هلك كسو صاري إنه سلادين ديريو إنه يشرك قبل المجال ده يجوري iyo in arintii wada hadal lagu dhameeyay taas oo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatay aanay jirin ee ruuhanti waxaan rabaa halkan ka cadeeyo ee waxa jiray ee hadalhayn badan oo meelaha ka baxay si oo aniga igu saabsan ee iyo waxaan halkan u joogo ee sida aad ogtihiin ee waxa meelaha la isla dhaxmaraya iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Lascaanood aniga waxa laga soo doortay magaalada Lascaanood waxaan i soo doortay shacabkeeda iyadaan mudanimada baarlamaanka ku metela ee waxaan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo la socdo hadii ay nabad helayaan inaan nabad u doono oo aan nabada u raadiyo kulana dareen ahaado hadii la dulmiyeeyana in aan inay istifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraan kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo ninkii inta iyada ah ay dib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qof aan habeen jirin arinta iyada ah madaxweyne talaabo kasto aad qaaday way fashilantay waxaan maanta ku wada talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa maanta wax dambo haray ma jiraan sida kaliya iyo badbaadada kaliya maanta jirta waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta oo aqbasho baaqi odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobolada tan ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso ma aha berito waxaan leeyahay fuli maanta si aanay u dhicin wax ka sii daran arintaas si aanay u dhicin arin hirtaaya reebta si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tagin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin adiga aad baad mahadsantid.